gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Sharmaanke Maxamed Gelle ayaa furay imtixaan 30 arday oo loo qabanayo arday loo xulanayo wasaaradda dhowra oo ka tirsan Soomaaliland. Waxaana ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Nugaal iyo marti sharaf kala duwan, iyagoona u mahadceliyay gudoomiyaha, sheegayna inay tahay markii uu horeysay ee lagu qabto magaalada Laascaanood imtixaan noocan oo kale. Waxaan ambalyo iyo bogaadin jeedinayaa maamulka hay-adda shaqaalaha oo ugu horreeya gudoomiyaha oo runtii wax cusub soo kordhiyey. Waa tallaabo horumar muujinaysa, waa tallaabo transparency muujinaysa, waa tallaabo kalsooni siinaysa dhallinyarada oo markii ugu horreysay ee la ogolaado in imtixaan lagu galo gobollada. Waxay jaanis siinaysaa dhallinyarada aan jaaniska u helay inay gaadhaan caasimadda dalka. Waxay jaanis siinaysaa dhallinyarada ay adkaan lahayd inay ogaadaan oo horta in boosas bannaan yihiin iyo in kale. Arrintaa aad iyo aad baan lagu bogaadinaynaa. Dhankiisa, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Soomaaliland Sharmaanke ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu u qabto imtixaan noocan oo kale oo cadaalada, kaasoo ku dhisan aqoonta ardayda Soomaaliland, isagoona dhaariyay macallimiintii imtixaanka qabanaysay. Dhammaantiin marka hore waan idin ambalyeynayaa, waxaan idinku ambalyeynayaa ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu ina siiyey ee caafimaadka iyo aqoonta iyo dhiiranaanta. Ilaahay isugu kindalaya saaka aynu hayno, adduunyada intaa lagninba in baa ka maqan. Marka ilaahay intaa isugu kindamaystaga, marka hore waalidiinka hambalyeynaya ilaahay subxaana wa tacaala waynu ka mahadcelinaynaa. Maanta waxay noqon doontaa maalin insha allahu tacaala taariikhiya, maalin dhammaantiinba xusuusteenna iyo xusuusteenna ku jiri doonta, maalin aynu ugu fadhino imtixaan wax ka badan, imtixaan wax ka badan oo ah inaynu soo noolayno tartankii guud ahaanba Soomaaliland aynu la rabnay, heerkii aynu qaranka iyo cadaaladda iyo qarannimadaba aynu la rabnay, maamuldaadajintii aynu doonayna qof walba gurigiisa inay ugu timaado, guushaada xadda u leeyihiin u gaadho. Saaka waxaynu ugu fadhinaa guushaas taariikhigaana dhammaantiin warqaad ka noqotaa, inaad abka aba xusuusidii noqoto maalintii abka aynu fadhinay, aynu daa fulina imtixaan in la qaado ama imtixaan loo fadhiisto. In imtixaan loo tartamaayo waa halka ugu dambaysa caddaysa nabadgelyada iyo bisaylka iyo aqoonta iyo guusha gobolgaadhisa guudba. Maanta iyad xagga intaad soo fadhiisataa inaad tartantaan nabadgelyada iyo quruxda ay nagu socoto waxay albaabka ka xiraysaa cid walba, cid walba oo gobolka soo ama guud ahaanba Laascaanood u taqaanin meel fog ama amnigeyga walwal kaga jiray. Maanta arrintaasi daafur bay u noqon doontaa, waxay caddayn u noqon doontaa inuu gobolka sool yahay iyaga Laascaanood meel martigashino wanaagsan, meel nabadgelyo ah, meel soo dhaweyn leh, meel wax walbo la dhexgeeya lagu aamini karo. Wiliid Cali, Star TV, Laascaanood.